shirkadduhu oolada la ehraaw banaankaas dhigtay wal geek in qarsan majara martiqaad may suubiday oo walaage customer in haay oo heshiis in kala jaray yamay banaankan dhigtay walaage iyo suubiyas shirkadduhu oolada la ehraaw ana may ba uga beedo ma ila shabeelo ka furunta ila shabeelo wixii faafaynta dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadid ilaahaanba daawadayaal meel kasta oo daafaha caalamka nagala socotaan. Waxaa la soo gaaray aminta aan idin soo taban jirnay warka telefishinka Kalsoon oo si toos ah idinkaga imanaya studio aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo yahay Sheekh Ismaaciil qodobada warkeena ugu doorkaro aan idin hayana waxaa ka mid ah. Afhayeenka laamaha amaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay howlgalka ciidamada booliisku ay ku soo qabqabteen dad looga shakisan yahay khalqalgalinta amaanka dalka Soomaaliya. Haweenka gobolka Sool ayaa raashin gaarsiiyay 40 qoys oo ku soo barakacay dagaalka ka dhacay koonfurta gobolkaasi Sool. Ciidamada amaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen ciidamo ka tirsan booliisku oo iyagu dhac u geystay dad rayida. Wadayaasha gobolkaasi Hiiraan waxa ay sheegeen in ay haba yaraatay aanay marnaba raali ka noqon doonin guddida uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya u magacaabay doorashada 2016 ee la filayo inay ka qabsoonto dalkaasi Soomaaliya. Wararka arrimaha dibadda aan idin haynana waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaaraha dalkaasi President David Cameron ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa ay soo waajahayso doorasho ay ku kala hadli doonaan isla markaasina ka turjumi doonta jiritaanka dalkaasi Britain. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu isbeddel ku sameyn doono isla markaasina uu soo nooleyn doono fagaaraha lagu magacaabo geesi ee dalkaasi Turkiga. intaas daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorkaro oo la imikana u diyaar garoobay warkeeni oo faahfaahsan. Afhayeenka laamaha amaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyay howlgalka ciidamada booliisku ay ku soo qabqabteen dad looga shakisan yahay in ay wadeen khalqalgalin ku saabsan guud ahaan dalkaasi Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdiqani Axmed Abtidoon ayaa warbixin muuntaas ku saabsan uga soo diray magaalada Muqdisho. Afhayeenka laamaha amaanka dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixiyay howlgalka ciidamada dowladda ay ka sameeyeen xalay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyadoo lagu soo qabqabtay dad lagu tuhunsan yahay in falal amniga lid ku ah ay qorsheynayeen. Haddaba waa kan afhayeenka amniga arrimahaasi saxaafadda uga warbixinaya. Waad ogsoontihiin in sidoo kaleeto la sameeyey howlgallo howlgalladaasoo sidaasoo kaleeto lagu baacsanayay Al-Shabaab iyadoo lasoo qabtay ilaa iyo shan ka mid ah nimanka lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin argagixisada Al-Shabaab. Marka dadaalkaasi ay laamaha amaanka wadaan waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan shacabka, maxaa yeelay mas-uuliyadda amniga mas-uuliyad wadareed waaye inay shacabku ay soo sheegaan meesha ay joogaan. Waxayna marayaan shabaabku ayaa la dhihi karaa meelahoodii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta dowladda oo hogaaminayay wasiirka amniga gudaha iyo taliyaha cusub ee mas-uuliyadda sareegaas Cabdullaahi Gaafo ayaa waxay ku mareen socod iyo welibana dhayndhayn meelaha iyo goobaha ay degan yihiin ciidanka, goobahaas oo ah fariisimaha ciidanka ay degan yihiin. Maalmahanba way sameynayeen xalay iyo habeen hore intuba waa ay sameeyeen ay u qurgalaan qaabka laamaha ammaanku ay u howlgalaan. Xalay marka waxay soo mareen jidad fara badan oo ay joogaan ciidamada uu ka mid yahay jidka warshadaha, uu ka mid yahay wadnaha, uu ka mid yahay jidka soddonka. Intuba waxay soo kontroleen qaabka ay ciidanku u joogaan, qaabka u kontroolayaan dadka. Sidoo kaleeto waxaa jiray xalay howlgallo laga sameynayay meelo fara badan oo gobolka Banaadir ka mid ah. Waxaa la sameynayay howlgallo sidoo kaleeto ah patrolling ah ama loo yaqaano gaafmeer ayaa la sameynayay. Howlgalladaasoo dhan iyo socodkaasi waxaa loo ogol yahay qaabkii amniga caasimadda inta ramadaanka lagu jiro oo aada ogtihiin maanta inuu marayo ramadaanku uu yahay uu galay 10-kii dhexe. Marka sidoo kaleeto afhayeenka ayaa dhanka kala sheegay inay fashiliyeen mooto bajaaj la doonayay in amniga lagu khalqalgeliyo sida uu yiri afhayeenka. Isla xalay waxaa dhacday in nabadiidku ay isku dayeen inay waxaan ku dhahay ay qarax sameeyaan. Waxaa jirtay bajaaj mooto bajaaj ay ciidanka nabad sugidda gaar ahaan fariisinkoodu uu yahay
jidka warshadaha gaar ahaan xero jarmal agteeda ciidanka waxay heleen in mootobajaaj ay saaran tahay waxyaabaha qarxa ay saaran yihiin in ay jidka ay soo hayso warbixintoodii ayaa loo soo gudbiyey waxay isku dayeen ciidanka inay joojiyaan mootobajaajtii ninkii darawalka mootobajaajka wuxuu isku dayay inuu baxsado oo uu ka baxsado meeshii ciidankuna waa ay baxsadeen wuxuu u leexday dhanka oo uga leexday dhanka gubta ayuu u leexday oo u damcay inuu ku cararo balse ciidankii oo raacdaysanayay mootadii way qaraxday waxay ku qaraxday kii wadaha ahaa ee waday oo ahaa ugus iyo wixii saarnaa ayaa ku qarxeen dhacdaasna isla xalay bay dhacday ciidamada ammaanku marka waxay mar kasta ay ku hoolan yihiin inay ay waajibaadkooda gutaan oo ay qabsadaan shacabka soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka oo u soo gudbiyaan xogta maxaa yeelay indhaha ciidanku waxa waaye xogta waaye waan u mahadcelinaynaa kuwa soo gudbinaayo cadowga meelaha uu rabo inuu ku dhumaalaysto cadowgu meelaha uu rabo inuu wax ka soo abaabulo ciidamada ammaanka ayaa u muuqday inay kordhiyeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimada dalka ee muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee ramadaan cabdiqani axmed abtidoon kalsan t v muqdisho odayaasha gobolkaasi hiiraan ayaa si weyn uga soo horjeedsaday guddida doorashooyinka 2016 ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya wariyahayaga ee maxamed ibraahim siyaad ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya kadib kulan maanta ay ku yeesheen magaalada beledweyne odayaasha dhaqanka gobolka hiiraan waxa ay ka soo horjeesteen guddiga doorashada 2016 ee ka kooban 22 xubnood oo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu magacaabay 17-kii bishan aynu ka guda jirno inkastoo guddigaasi 22 xubnood ka kooban ay gobolka hiiraan ugu jiraan 2 xubnood haddana odayaasha dhaqanka waxa ay ku andacoodeen in aanan lagala tashanin duubabka dhaqanka iyo shacabka gobolka hiiraan dowladda soomaaliyana aysan tixgelin rabitaanka shacabka gobolka hiiraan iyaga oo ku dhawaaqay inaysan jirin cid ugu matasha magaca gobolka hiiraan guddigaasi waxa ayna ballan qaadeen in ay dacwad ka dhanaa dowladda soomaaliya u gudbin doonaan beesha caalamka meeshaan isugu nimid saakay oanu shirkan jaraa'id u qabannay go'aamada ka soo baxay dowladda federaalka soomaaliya oo madaxdu yahay xasan sheekh maxamuud xasan sheekh maxamuud nin hadda xilkii kursigii ku fadhiyo oo haddana inuu ku soo laabta rabo oo duurka dadka soo aruursanaa waay tallaabta koowaad uu qaaday oo xabiin hore uu shirka jaraa'id uu qabtay oo war-saxaafadda ku soo saaray waa ka soo horjeednaa annagu 22 qofood ee guddiga doorashooyinka uu ku magacaabay wax naga quseeyaa ma jiraan wax nagu matalaa ma jiraan haddaan reer hiiraan nahay dadkaan u dirsan lahayn oo soomaaliya wax noola qaybsan lahay ama aan reer hiiraan mateli lahay waxaan ka rabnaa inay hiiraan ka soo baxaan xasan sheekh maxamuud raalli ahaado saan ku soo noqdaan ka talinayaa dad laguma maamulo lagumana hogaamiyo tan kale waxaan meelaha ka maqmaqlayay 2012 haddana wax lasoo waxaynaya 1 wax la yihaha ma jiraan haddii soomaali waxay isku afgarato oo isku raacdo oo raasaseri raaskamuni wadale oo macnaha isku afgarato hiiraan diyaar u yahay laakiin waa inay hiiraan ka soo baxaan cid aan hiiraan ka soo bixin oo dowladda federaalka noo matalayso oon magax xawaadle ku matalayso oo magax hiiraan ku matalaysa ma jirto guddiga 22-ka ay dowladdu ay soo magacaawday oo reer hiiraan iyo dad kaleoo islaama wax lagala tashanay dowladdu ayadu isku maamuli ay ayadu qoftay rabta soo qabsanay qofdii kale waxayna waaye guddigaasoo annagana ma matalo 22-kaahu iyo midka kale 130-kaa la sheega walaxaan hiiraan ka imaan oo dan hiiraan aan ahayn in annagana loo keena ma rabno hiiraan ra-iisul wasaaraha kama dhalan madaxweynahana kama dhalan xildhibaanadana soomaali kuwa maaragtay lasoo diray uga mid yihiin reer hiiraan 22 oo xasan sheekh maxamuud qoray ma qusayso waa kow wixii ka horreeyey oo maaragtay ganacsiga commercialka ahaynna ma qusayso waa laba gobollada hiiraan waa laba gobol baarlamaankeedii iyo fulinteedii waxaa laga rabaa reer hiiraan odayaasha dhaqanka iyo duubabka iyo biiskii bariska iyo saraakiisha united nationka waxaan u sheegayaa shirkeenna jaraa'id uu ku saabsan yahay dalka dagaal buu salka ku hayaa sidii looga hortegi lahay ha ka taliyaano laakiin dowladnimo laysugu imaanaa iyo wuxuu xasan sheekh maxamuud wado iyo dadka uu magacaabayo oo gruubkiisa midna ma qaada doona reer hiiraan dadka dowladdu ay maamulatay oon gobolka hiiraan dan u ahayn oo faragiliska
إنه دولة فراء كلا بحضو دوبان لينهاي أقوان يهانان لينهاي دقنان لينهاي ننك شركة نوغة قيب كلا واللحية طوانك نوغة قيب كلا أنك إنان مقا عابنا الله بحية مامول قبول إذيادة ديسان إنك سوانان كم إذاهاين هدنا مامول في يتلا دي إيو قبول دي هيران اللي هذا دات فيه هيران بي أطالا ماهان دال حمر جوغة dad goolka la jooga in ay ayagu geegi mariidan u dhashay hiiraan loo soo magacaawda ma aha boqorro u leeyahay bismillaah aloo ka hadlaya magac ururka dhalinyarada gobolka waxa la qaba duubabkii iyo yaashii qabowkii dhammaan wax garadkii iyo horey qaabacada ay qaadaceen guddiga doorashooyinka qaranka ee dowladda federaalka soomaaliya ay magacaawday haddii aan nahay gobolka hiiraan dhalinyaradooda guud ahaan waan qaadacsan nahay waan kasoo horjeednaa magacaabista guddiga doorashooyinka qaranka waxaan aragnaa in dowladdu durbadiiba hiiraan ka bilowday fowdo siyaasadeed kadib markii ay soo saartay liis ay ugu magac dartay guddiga doorashooyinka heer qaranka kuwaas oo aan wax talo ah laga gelin odayaasha dhaqanka iyo doobabka iyo bulshada rayidka toona guddiga doorashooyinka ee la magacaabay ayaa waxaa ka dhex muuqda wasiiro lagu tirayo inanka siyaasadda ay ka midaysan yihiin ama ay isaga dhow yihiin madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud taasi oo durba kicisay dareen cusub waxaana jira qaar ka mid a shacabka soomaaliyeed oo durba aragtiyo kala duwan ka dhiibtay guddigaasi madaxweynaha uu magacaabay maxamed ibraahim siyaad t v-ga caalamiga ah ee kalsan ciidamada booliska soomaaliyana waxay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay ciidamo ka tirsan isla booliska oo iyagu dhac u geystay dad rayid oo ku dhaqan magaalada muqdisho wariyaha iyaga maxamed macalin ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada muqdisho laamaha ammaanka dowladda federaalka soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay askar ka tirsan ciidanka dowladda kuwaas oo dhac u geystay dad shacaba askartani lasoo bandhigay ayaa gaaraya laba askari iyo qof shacaba oo u waday moota bajaaj ay wateen xilliga ay dhaca geysanayeen taliyaha saldhigga degmada howlwadaaga shaanle daahir xuseen afrax ayaa sheegay in dadka shacabka ee dhaca loo geystay ay soo wargeliyeen ciidanka booliska wuxuuna ka codsaday dadka shacabka haddii ay arkaan dad dhac u geysanaya inay si dhaqsa ah ula soo socodsiiyaan laamaha ammaanka bilaahi alxamdu annagoo kaashanayna saldhigga amarweyne oo ka taliya degmada amarweyne xisyoonahaas leh ogeysiinana waxaan ku guulaysanay labadii nin oo dadka dhacday iyo moobeelladii ay dhaceen inaan gacanta ku soo dhaco wax hadda ku muuqan oo moobeyl uma jiraan moobeelladiina waa wada haysanaa oo dad iska lahaayeen muwaadiniinta degmaduga degan xujaajtiina waa taasa waa ujeediin qorgii iyo booshkiina waa haysanaa dhanka kale afhayeenka gobolka banaadir cabdifataax cumar xalane ayaa saxaafadda uga warbixiyey howlgalka raggani lagu soo qabtay magacyadooda iyo halka ay ka tirsan yihiin wuxuuna digniin u diray dadka ku howlan inay dhibaateeyaan shacabka hantidoodana dhacaan waxaan leenahay tuug iyo tuug qaris iyo shabaab iyo balaayo o dhan nooma kala roona dhammaantoodna gacanta la qabanaya daahir maxamed axmed waa askari milatariga soomaaliya ka tirsan guutalabaad uu ka tirsan yahay isagoo isagoo afkiisa ka sheegtay maxamed xasan cali wuxuu ka soo baxay dhibow askari weeyaan maduu dhibow soo maray waa askari qaran weeyaan laakiin maanta waa tuug baan leen waa tuug dhacaya ummadda soomaaliya dhacaya muwaadiniintii uu dhacay baa saldhigga ila jooga wax laga xishooda weeyaan kan kale waa darawalkii u waday fajaajta abshir axmed xasan baa la yidhaahdaa shacab weeyaan mootadaas tuugo xambaarta waxa weeye islaamka lagu dhibaateynayo waday saddexdooduba isku mid weeyaan maxamed macalin mustaf kalsan t v halka daawad yar warkaasi idinka imanaya waa telefishinka kalsan stuudiyahiisa magaalada hargeysa wararka arrimaha dibadda aan idin haynana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalkaasi britain david cameron ayaa sheegay in dalkiisa ay soo waajihi doonto doorasho ku dhisan jiritaanka dalkaasi britain
wariyahayaga Cabdikariin Guunta ayaa warbixin amurtaas ku saabsan inoo eegayaa Ra'iisul Wasaaraha Britain David Cameron ayaa sheegay in dalkiisu wajahayo kala doorasho jiritaankiisa ku dhisan iyadoo 23ka bishan ay dadka dalkaasi u dareereeyaan naftida kamid ah shaha ama ka bixida midowga Yurub Masar Cameron ayaa sheegay natiijada aftida ay noqon doonto mid aan kalaabasho lahayn Ra'iisul Wasaaraha ayaa intaas raaciyay in hadii dadka dalkaasi ay u codeeyaan in Britain ay ka baxdo midowga Yurub oo go'aankaasi noqon doono khaladkii ugu weynaa ee ay galaan isla markaana ay ka dhalanayso hubaal la'aan sanado badan socota dhanka kale Michael Gove oo xubin muhiim ah ka ah kuwa u ololeeya in Britain ay ka baxdo midowga Yurub ayaa shacabka dalkaasi ugu baaqay inay u codeeyaan dimuqraadiyadda ayna aftida khamiista dhacaysa ku go'aamiyaan bixitaanka Britain ee midowga Yurub ololaha aftida ayaa dib u bilowday kadib markii muddo 3 maalmood ah la hakiyay kadib markii la dilay xiliban joog madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa shaaca ka qaaday in dib u soo noolaynayo qorsho muran badan dhaliyay oo lagu dayactirayo isla markaana isbeddel lagu sameynayo fagaaraha Jezi ee ku yaala bartamaha magaalada Istanbul warshahani oo dawladdu ay damacday inay ku dhaqaaqdo muddo haatan laga joogo 3 sano ayaa waxa ka dhishay dibad baxyo rabshado wata oo ka dhanaha dawladda 8 qof ayaa lagu dilay xilligaasi rabshadahaasi ka dhashay qorshaha lagu dhalo rogayay fagaaraha Jezi waxaana sidoo kale xabsiga loo taxabay kumanaan qof isbeddelka la qorsheynayay ayaa waxaa ka mid ahaa in halkaasi laga dhiso masjid weyn iyo xero ciidan oo loo ekeysiinayo kuwii ciidamadii dawladda Cismaaniyiinta oo halkaasi ku yaali jiray madaxweynaha Erdogan ayaa sheegay in mashruucan uu muhiim u yahay dalkaasi si dib loogu muujiyo taariikhda Cismaaniyiinta kumanaan qof ayaa isugu soo baxay jasiiradda Jabaan ka tirsan ee Okinawa waxayna ay diidan yihiin ciidanka Mareykanka ee halkaasi ku sugan mudaaraadka oo ah kii ugu ballaanaa 20-kii sano ee la soo dhaafay ayaa ka dhashay kufsi iyo dil la sheegay in askari hore oo Mareykan ah uu geystay haweenay ka tirsanay dadka jasiiradaasi ku nool dadka dibadbaxa dhigaya ayaa dalbanaya in ciidanka Mareykanku ay Okinawa iskaga guuraan saldhigga ciidan ee Mareykanku ku leeyahay jasiiradda Okinawa ayaa waxaa ka howlgala 26,000 oo askari waxaan uu ku fadhiyaa dhul baaxadiisu dhan tahay 120 jasiiradaasi saldhigga ayaa qayb muhiim u ah xidhiidhka ammaan ee wadaagaan Mareykanka iyo Jabaan guud ahaan bo warbixintaasi ayaa daawadii lagu dambeeyay war waxay naga soo gaaray dalka gudahiisa iyo dibadiisa oo idinkaga imanaya studio iyo telefishinka kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa warkana waxaad ila socotiin anigoo yahay Sheikh Ismaaciil oo warkan warka xigeenta aanu ku kulmayno aniga intii kala qayb qaadatay waxaan idinkaga tagaynaa warsan iyo weersan wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh